مدحوينة كوحوغين كما من قبلت كبنتلان أحمد علمي عثمان كراش يوفتي هو قامين يوو كسوغان ديغان كساحميقاق أيا دادال كوبيحين أيا نبضاين تلابا بيلوضو والالا وغالكاسي ديرير كود أحمرتاي وحانا لغو قوليستي إن لسامايو حبة تشوچين كدبنا لغو دقلو شركة نبضاين تا لغو دحدا حادين أيا بيلاها ديرير تود أحمرتاي وحانا كور بيحين أيا وزيركا وزارات دا عافمات كيما من قبلت كبنتلان جامع فارح الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحا مانتا او اي تاريخ دو تهي لحدي بشي كوباد لبا كون ايو لبا ايو لبا تانكا انو حال كان كو قبانينا شير جرائد او ايو هليو وسيركا وسيركو حيجينكا وح براشادة وسير ديجانا انو او متلينا وفتيقي بلادنا ايو هقامين ايي مدحوينكو حيجينكا احنا كسيمها مدحوينها madaxweyne ahmed cilmi ismaan ahmed crash oo aanu halkan ku suganahay maalintii afraad goobta aanu ku suganahay waa deegaankii dhawaan ay dhibaato ku dhixmartay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaankan waxaanu leenahay marka koobaad intii dhimatayna allah u naxariisto inta dhaawacatayna allah boqsiyo safarka yagan oo madaxweyne ku xigeenku hoggaaminayay waxay ahaayeen wafdi aad u ballaaran ujeedada ay halkan u yimaadeen ay ahayd in ay dirirtaas iyo dagaaladaas ee qaboojiyaan halkaan ku joojiyaan intii aanu joognay waxa runtii ka dhaqan gashay halkan ee xabad joojin labada dhinacba ee taasoo keentay deegaanku in laga dareemo xasilooni baahan ee waxaanu ugu xiga insha Allah oo maalinta bari ah aanu rabnaa inaanu ka qayb galo ee gogol oo madaxweyne ku xigeenku fidiyay isaga oo wakiilka dawladda Puntland gogoshaas oo ay isugu imanayaan isimada iyo uqaasha ay sida tooska ah ay u qusayso in dhibaatadani isimadaasi si official ah oo gogol ah oo shir ah oo loo dhanyahay ayay waxay ku iclaamin doonaan in xabad joojin rasmi ah ee lagu dhawaaqo beelaha dhamina ay ku dhawaaqaan isla markaana maleeshiyaadkii meeshan ku diriray meelo cayiman oo kala fog la kala geyn doono hadii Ilaahay idmo wixii farsama ah ee arintaas ay ku suura galeyso iyo shirarka ka dambeeya ee lagu xalin doono insha Allah wixii keenay dhibaatadan iyo sida dadkan loo kala guri lahaa ee nabad waarta looga abuuri lahaa waxa loo saari doonaa iyana tiima farsamo oo ka shaqeyn doona hadii la haydmo oo isugu jiri doona dawladda iyo isimadaba waxaan rajaynaynaa arintan inay halka ku ekaato ee wafdigani wuxuu marqaati ka yahay marka la eego mugiisa iyo miisaankiisa sida dawladda Puntland ay uga go'an tahay in ay sameeyso wax kasta oo lagu baajinayo colaad kale oo halka ka dhacda looma baahna waa colaad aad u xun waa colaad sokeeye waa culad loo baahan yahay wixii dhacayna nasiib darro ay ahayd wixii hadda ka dambeeyana ay mas'uuliyadeena ay tahay dawlad iyo shacabba inay halka ku ekaato oo aan wax dambe dhicin waxaan rajaynaynaa in ay halka ay naga ekaato waxaan aad ugu mahadcelinayaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay marka laga reebo inta halka joogta dad fara badan ba shaqeynaya ama garowe ha joogeen ama boocame ha joogeen ama magaalooyin kale ba ha joogeen oo ka shaqeynaya nabadgelyada iyo sidii colaadan iyo wixii ay dhalisayba in la damiyo halkaan lagu joojiyo hadii la haydmo aad baan ku waan ugu mahadcelinaa cid kasto ay tahayba aad iyo aad baad u mahadsantihiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh Ridwaan Salaaban Carab Vision ga caalamiga sahan.